ilaahay u naxariisto, ilaahay u soo dhowey, ilaahay u qof wanaagsan buu ahaa. Ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeegi. Ilaahay u soo dhowey, ilaahay waxaanu kaaga barinay inaad naxariistaadii jannada siiso, qabriga u waasiciso, qabriga u nuurto. Dee maanta askaas aynu isugu nimi waxay la tahay nin ka dad badan ina ma jiro waa arkayay dadka. Ilaahay naxariistiisa halkaasuu inooga muujiyey, innaguna waa ku daraynaa. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga aqbal. Ilaahu waa mahadsanaynaa ugu dambeeyey ee aanu dul joognay. ilaahu naxariiso, ilaahu naxariiso, ilaahu naxariiso. Aamiin, aamiin. Meesha geeri baynu isugu nimi, ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay jannadii geeyo u dambe dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeedoo qaranka u ahaa, nin Somalilan u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ilaahay u dambe dhaafo oo jannadii geeyo jannatul firdowsa, innagana inooku dambe inooku dambe dhaafo. Saasaynu ilaahay ka baryaynaa intaynu isugu nibido. Waa intaa waa ducadaa uun waxa inaga inooku aynu u qaban karnaa waa duco si wanaagsan oo heer qarana waa loo sagootiyey. Dowladdii Soomaaliland ciidamo maqna, qarankii ciidamo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayeena kulle intii iman karaysay timi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaantiinba ilaahay uu u dambe dhaafo. Intaasaynu ilaahay uga baryaynaa. Nin qaranka sidaas uu sheegay guddoomiyuhu nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo waana qiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ilaahay u dambe dhaafo. Eheladiina waxaanu ilaahay uleen samariya iimaan, ilaahay aad ka siiyo samariya iimaan, dhammaantiinba samariya iimaan, qaranka oo dhanna samariya iimaan ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madhinte waa ilaahay, madhinte waa ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyay qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeb iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macalin oo labadiisa labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi lacagay wid lagu yidhi wid widaa wid lagu yidhi wadha hayla soo gelin hayga jabini weysada buuri. Maxamed Ibraahim weysaqa buu ku dhintay. In lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tiri inta af Soomaali ku hadashu ka dhintay maxamed meel qudhankanbuu dhiman. Waxaanu leenahay Allah hau naxariisto, ilaahay qabriga hau nuuro, ilaahay ha garan siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Caayliyadiina uu ka tegayna Allah samiriyama ka siiyo, ummadda Soomaalilandna samiriyama Allah ka siiyo, annaga bahdayana samiriya iman Allah ka siiyo. Ilaahu naga aqbalo ergadaa faraha badan lee u timid u soo xaadirtay. Ilaahadu ka aqbal, ilaahadu ka aqbal. Raxiim Maxamed Ibraahim Qorsami Hadraawi oo maanta marxuuma, ilaahay u naxariisto. Maanta wuxuu nooga baahay oo keliya waxa weeye inaynu u ducayno oo aynu saamaxno. Haddaan in yar ku noqdo, Ibraahim Hadraawi wuxuu ahaa qof bilaaadmiga oo dhan wuu siman yahay, intiisa wanaagsan intiisa xunna waaniya. Nin wanaagga jecel buu ahaa, niman adduunyada danka lahayn buu ahaa, nin wuxuu hayo markii gacantiisa soo gasho kakale kasii baahan u gudbiya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka bilaaadmiga inuu cadaalad ku noolaado, inaanu ciriiri ku noolaan, inaanu dictator iyo qof xoolo haysa midnaba addoon u noqon ayuu ahaa. Naftiisana wuxuu u huray intuu noolaa si qofka bilaaadmiga xorriyad iyo qiimo ugu noolaan lahaa. Waxaa kaloo ahaa qof ilaahay ka baqa, addoon ilaahay buu ahaa, ilaahay ka baqa. Labadii sife ugu wanaagsanaa bili aadmigu lahaan lahaaba wuu lahaa, addoon cabsi badan ilaahay ka cabsadu ahaa, addoon dadka u naxu ahaa, ilaahay u naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ما أنت وحين تشوقنا أسكي قرن اللون سميي محمد إبراهيم ورسمي حدراوي وكو غيريوذي ما أنت شالي كو غيريوذي عاصمة دار جيسا إلهي وحين قبرينا مركو قوه الرئيسة دونك أين إرقده النهاي كبحي قرنك سومالي لان إيو دمان إنت أفكا سومالي كو هذا الشبا إلهي وحين قبرينا سبحانه وتعالى جنة الفردوس الأعلى إنو جيو إلهي وحين قبرينا إنو قبره النورو وروضة من رياض الجنة بير بيرها شنة الله وقدقه إلهي بدل خير خبا الله ينقصيه سبري إيمان قلوب مؤمنين تهودن يددك إهلدا يقرابضنا إلهي كو عمرو وحان رنتي هلكان وقتع سينيا أن مدحوينا قران كتموريد السومالي لان إيا دمان أمد أودن أمد درهر سومالي لان إيا أمدها كلا سوماليا دودن إنو إنغا بحاينين هليي أو عدكيسا أينو لان نولين أو مانت إنو غدقان أن هلكي أو كتشري أحمد شوقي نكي لوران شري عربت أودن أيو بحيان أمير الشعراء أميركي سوغانتا أيو أها إنتي قدن بيسينا وحو لازمي عبادة وحقا اللي أيو تشستي وبهذا علماء أيو درس لأها ومناسبة والبوو تاقنا وخير هورانا بلشدة أيو درانكو دو عبري تشري إلهي وحن كبري سبحانه وتعالى إنو إرقان أنهاي إرقادة نقا أقبلو ودن بيسا دافو dambiga muuminiinta soo xadirteena dhaafo dambiga meytaadkeena oo dhana dhaafo sabr iyo iimaan sabr iyo iimaan ala taymarag weyn ba u kacay marxuumka maxamed ibraahim warsame hadraawi intii ka hadashayba intii binaadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen halgamaa buu ahaa cadaaladdu waa halgamayay dulmigu diidanaa halgamaa buu ahaa diintu uu halgamayay inta baafkiisa iyo adinkiisaba waa ugu hiiliyey waxaanaan islaahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteena halkaas ugu timi ina soo kaxaysay ee isu keen keentay ee meydkiisii ina ka daba keentay ee meydkiisii soo raacnay inteena intaa la eeg haddee inuu soo nimina in looga malaa'igihina waa inala socotaa waa markhaati bay ka tahay qofka ilaahay uu dadkiisa badiyo usoo raaca xabaasha usoo raaca inay malaa'igina weheliso ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro qaranka oo dhan waan ka tacsiyeedaynayaa ehelkii baan ka tacsiyeedaynayaa dhammaanteena waan idinka tacsiyeedaynayaa mar labaad waxaan leeyahay ilaahay godka ha uga dhigo godadka ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyo dadka ahlu jannada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay waxaan uga baryaynaa maxamed ibraahim warsame inuu ilaahay jannadii fardowso uu geeyo ka waraabiyo dembigiisa iyo ka waalidiintii iyo islaamka mana ilaahay u dhaafo ilaahay saasaan uga baryaynaa ilaahay deeqdiisu way badantay ilaahay saasaan uga baryaynaa waxa weeyaan anigu waxaan ku hadla garan maayo waxa weeyaan dadka kale de binaadanka waa labuurda waa dhibaatmen dhacbu ka socda hadduu wasiir dhinto wasiir kalea la helay haddii nin lacag la dhinto nin lacaglaa la helay haddii nin kale buu dhinto nin kale kalea la helay annaga waxa weeyaan anigu waa goblan baan taagnay maanta nin kaloo halkiisii ii soo gala ma hayo oo ma ii soo dhalanayaa ma jiro way dhammaadeen ilkii intii ugu dambeysay buu ahaa marka dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii xaqujoogii halkaasaanu waxaan u malaynaynaa kaga bara maan taagnay annaga noo soo duceeyay intayada hadhay in haddii la ilaahay sidaasoo kale aaskeedna ilaahayna noola kulmiyo dalka iyaga iyo dadkaanan ku dhaganno isagana waxaan maanta garan dhaa afar ku jira afar nin oo la midi hadday nool yihiin maanta wax badan baanu qaban leh waan garanaya waxa u taag weydeen afartayadaasaa ka adkaan leh laakiin ma hayadde بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون مانتا ومخلوق انتا اللي يقعوا يسوي مي آسكي الله نحرس دابوان كيني وينا قوينيان كي
macalinkii maxamed ibraahim warsame hadraawi ilaahay ha u naxariisto ilaahay dembigiisa ha dhaafo ilaahay qabriga ha u nuuro ilaahay rawdatu min riyaadul janna ha uga dhigo ilaahay innagana samiriya iimaan ha inaga siiyo ehelkiisa ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo ilaahay ummadda reer somalilan ummadda soomaali oo dhan ummadda islaamka ummadda adduunka ee uu u doodi jiray ilaahay intaba samiriya iimaan ha ka siiyo hadraawi ummaddu oo dhan baa taqaana sugaantiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa intii xasangarey ka yidhi iyo dadkiis yaqaaneen baa ku filan iyo siduu ahaa sugaanta ugu xeel dheer ee soomaali tiriso iyo ta ugu badan waxay la tahay marka sugaanta taariikhda sugaantaba dib loo raaco ninka jalaaluddiin ruumi la yidhaahdo oo lagu sheegay sugaantiisu inay 50,000 oo beyd gaadhay ayaa hadraawi la mid yahay marka soomaali taariikhdeeda dib looga sugaantii ugu badnayd waa qofkii tiriyey waxaa u dheer noloshiisoo dhan wuxuu la dagaalamayey waxaa la yidhaahaa hunguriga dagaalka ugu weyn hunguri buu ku qaaday iyo iimaan xumo iyo saqajaannimo waxaanu akhlaaq wanaagsan buu ku doodi jiray iyo han iyo hunguri hankana uu dadka ugu dhiirigelin jiray hungurigana waa ka wacdi jiray waa kala dagaalami jiray hanku ma aha kan siyaasadda ee kursiga lagu doonayo ee lagu cararo waa kii uu isagu sheegi jiray ahaa qof inuu naftiisa u han weynaado oo uu naftiisa dhigo meel sharaf leh ummaddana wax ugu jilan isaga iyo ehelkiisana wax ugu jilan ilaahay ha u naxariisto ilaahay inagana samiriya iimaan ha inaga siiyo ilaahay isagana ha u dambi dhaafo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu lilaahi wainaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt geerida nafali way dhadhamin waxaan maanta ka soo qayb galnay aaska abwaan maxamed ibraahim warsame oo loo garan og yahay abwaan hadraawi annagoo ah hogaamintii ka timiday deegaanka soomaalida kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo howlo shaqo oo ku maqnaa u iman kari waayey inuu ka soo qayb galo tacsida annagana na soo wakiishay oo na soo diray inaan markaa tacsida ka gaadhsiino eheladii qaraabadii somalilan iyo geyga soomaaliyeed ee uu ka baxay laibrariga maanta ka baxay ummadda soomaaliyeed abwaan hadraawi waxaan ilaahay uga baryaynaa abwaanka inuu naxariista janno ka waraabiyo inuu ilaahay nabigiisa maxamed alla xidhiiriyo calayhi salaatu wasalaam u helo janno ka dhigo sidaan kaano een ognahay aad uga soconay taariikhdiisa abwaanku isagoo nool buu hadlayey oo taariikhdiisoo dhani ay caddayd inuu yahay qof muxsina oo dadka isku keena oo isku soo dhoweeya oo wadaniya oo dad iyo daljacaylku aada ugu badan yahay inuu ahaa way caddayd sababta maanta isu keentay weeyaan geyga soomaaliyeed ummadda ku nooloo dhan inay isugu yimaadaan maanta geeridiisana ay ka soo qayb galaan annaguna ka ergey ahaan waxaan u nimidnay inaan ka soo qayb galno markaa janaasada ama aaskaasi marxuumka naxariis janna allaha ka waraabiye aan ka tacsiyeyna gaar ahaana somalilan oo aan maanta ku geeriyooday oo ka tirsanaana soomaalina meel kasta ay joogtaba maanta inay u agoomowday oy tabi doonaan abwaan hadraawi waa la wada ogyahay waana tiir ka baxay sugaanta keliya maaha murtida soomaaliyeed waxa weeye tiir weyn oo ka baxay weliba af soomaali keliya kuma qorne murtidiisii luuqado badan oo kale in lagu turjumayna waad ogtihiin maanta oo cid kasta ay murtidiisa adeegsato marka insha allah maanta waa inaga tegay isagu laakiin murtidiisu waxay noqon doontaa mid jiilka jiil aynu isku sii gudbino oo geyga soomaaliyeed iyo luuqadaha kale lagu turjumayba lasii adeegsan doono ay noolaan doontay noqon doontaa insha allah dhammaantiin marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin ehelada iyo qaraabadana waxaan leenahay samiriyam allah inaga siiyo isna jannada allaha geeyo aamiin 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 jabuuti ka yimid magacooga ku hadlaya waxaan ka soo qayb galnay geeridan walaalkii maxamed
إبراهيم ورسمة أو محمد إبراهيم ورسمة غويس كمو بحن أو كلية سومال لاد أو كلية كمو بحن أنت أف سوماليغا وذاكتو أو إدل يكو برتي أف سوماليغا كو ويجران روس أو يان مغرنا أف سومالي كو عضل يو أن يكو أن نرويجيان جيبي وينتي أف سومالي يان دانين يسي أو إدل أيا أو كبح إلهي نحرستو إلهي باوين نين وين أيوها أب صوماليا نوحوين كسو بيري كسو داري ومانتا انتي أب صوماليا دانين يسو دي الباقيري يسن إلهي هاو نحرستو نحرست جنو إلهي هاقيو انتو جوابينا and hun mutilina af Soomaaliga uu gurmad uma ahayn qof wal oo baahan ayuu gurmad u ahaa haduu haysto maanta intu haysto anti wuxuu haysto ka ugu horeeya baahan oo arko uu siinayay oo nin adduunkani waxba ayaa dunyada aan ilaahayn ayuu ahaa ilaahay aan naxariisto naxariis zarno ayaa la leeyahay la fartuuso ilaahay ayaa ka waraabiyo ummada reer Soomaaliland وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وإنا لله وإنا إليه راجعون أبا نلانا هاي إساقين نوغا البندونا وكنا هنا هنا إلهي محروم مرحوم كاسي وحا إنو كالقد بون دعو أن سامحنا أن ندعينا تلمان كستولا بحيو مالا سوغي كارو كان او أها تلمان قرح بان بحينيا وحمان تقوي صاحب وحمان تقوي صاحب صاحب كو ما أها صاحب أنيقا كليا ما أها صاحب قفف أو كليا ما ها صاحب بلد ما ها صاحب امدات او كوكوبن انتودن وا صاحب ادمي ادونكا كوتل مامي اوراهديسا او انو انغو نوغو سومد اه صاحبك قفكا صاحبك كوخدا صاحبك دلكا صاحبك امته الصوماليه صاحبك ادمي اودن u hadlay ereygiisa u yiri saaxiibka cadaaladda saaxiibka dulmitiidka saaxiibka taageerida waxa san saaxiibka maskaxdiisa falsafadeed ku sawiray ku sarbeebay lakaadeeda ku suntay meel walba oo aadmiga uu ka wada dhacday oo aadmigu ku wada akhristo oo aan afka Soomaaliyeed كوكوبنان صاحبك الدونك إلى هون حريستو آمين إهل كان الله كسمر سيو ومدعي أصحابتنا الله كسمر سيو إساقنا إلى هاي حكومنا إستون حريستيسا سؤاشو أفضوداتا قبرقو النورة مالين تبعثيقا أو إلى هاي أليسيرو حسابتا آمين آمين إنا لله وإنا إليه راجعون وحوي وحول رسولك عليه الصلاة والسلام أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل تجابو أي حنون الدنيا عيد أي صوم برتوه وحقوه الرأي أنبياء ثم الأمثل فالأمثل طب نقف ولي بقفك وحق إلهي كقردو يكشي حقوه أي هذا فيرت الدنيا دبت دودو أي كوب الناتا وهاي نحسوسا هاي الله أن حريستو محمد إبراهيم مرسبة تراوي سما الدائر لها تجاوين حنو بدن يدبتوين الدنيا إلى سومرين
انتانا وحوية ادوما إلهي جعلي هاي اي سومران وحد عدا اما لأركاه ادون ادوما إلهي كمبدي دباتوينكا يحنونكا يحدافيرتا سومر إيسا دراد ديد إن او إلهي هرتوكو مالينتا او لكل ميو إساقو سحر وحل اق او دمي هي آن الله شعون سيداس ايه انو اترينينا الله أون حريص محمد رأب ورسبه أين مانتا رجيني ولا نزكي على الله أحدا ندوما هيسا إله أمان من النجاة إن إسقى أو سحر نحن قتيم بأن لحين وإله لكل ما يق اللهم اغفر له وتغمد بواسع رحمتك واسكنه فسيح جناتك اللهم أكرم مثواه اللهم طيب ثراه اللهم اجعل قبره روضة برياض الجنة بارك كم دبرت الجنة إلهي قدك هوجدك اللهم اجعله مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيقا اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده إلهي إنك بقضي أجر كيسة قداشي أبدا بدينا إلهي إنما فتنا إيوه ما يلدر إنما مريوه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأجمعين.